maxkamadda gobolka Sanaaga ayaa goob fagaare ku gubtay khamri ay ciidamada booliska gobolka Sanaaga ku soo qabteen deegaanka Yufle ee galbeedka magaalada Ceyriga. Waxayna sidoo kale maxkamaddu go'aan ka soo saartay eedaysanayaashii khamrigaasi lagu soo qabtay. Garsoore Sharmaake Faarax Ismaaciil oo ahaa garsooraha gacanta ku hayay kiiskaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay. Waxaynu maanta halka ku filinaynaa 34 dhalo oo khamri ah oo lagu soo qabtay dambiilayaal Faisal Maxamuud Cabdi iyo dambiil Yuusuf Xood oo fakada. Maxkamaduna ku xukuntay Faisal Maxamuud Cabdi inay Ifraax Maxamed 23 jir ah 3 sano oo xarig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo Soomaaliland shilinka. Sidoo kale dambiil Yuusuf Xood oo fakada waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig iyo 4 milyan oo Soomaaliland shilinka. Gaariga lagu soo qabtayna siduu dhigayo xeer lambar 2002 xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka in 5% lagu ganaaxo 5% 5% qiimihiisa. Waxay kaloo maxkamaddu go'aamisay in mukhaadaraadkan la baabiyo. Mukhaadaraadkanina waa umul khabaais, dembi oo dhan waa kuwa ugu horseeda ummadda. Waxaanuna bulshada ka waaninaynaa inay waxaan ka waantoogaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaaga Cabdirsaaq Maxamed Faarax iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha gobolka Sanaaga Yaasiin Jaamac Cabdi. Garsoorku arintaa dib u eego, gaadiidka lala wareego, khamriga lagu soo qabto qaadi maayaan. Markaynu dhowr gaadhi la wareegno, gaadhi dambe khamri qaadi maayo. Garsoorkana aad baan ugu hambalyeynayaa ciidamada amniguna meel kasta ay joogaanba. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ciidanka booliska ee hawshan soo qabtay, ku soo guuleystay, dadweynaha ka qabtay. Waxaa xun ma garanaysaa mushkiladda ah ee dhibaatooyinka oo dhan horseedka u ah nabadgelyo xumada, ee ma garanaysaa xumaanta wax walba horseedka u ah isagu. Dadweynaha magaalada Ceyrigaabo ama dadweynaha gobolka Sanaagna waxaan ka codsanayaa inay ciidanka booliska kala shaqeeyaan wixii arrimahaas oo kale ah. Cabdiraxmaan Axmed Ilisar, Star TV, Ceyrigaabo.